maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Galgaduud ayaa xukun 5 sano waxay ku riday Maxamed Cabdi Dhoore oo ku eedeysanaa kufsi iyo afduub uu ugu geystay deegaanka Godinlabe 19-kii bishan aynu ku guda jirnay 8-daad sanada 2021. Farxiyo Cali Maxamed oo ah 6 jir isla markaana uu gaaray dhaawac xoog leh. Cabdixakiin Maxamed Xirsi, xeeraaliye ku xigeenka Galmudug, ayaa maxkamadda hor keenay qiraalo dheeraad ah warqadda dhakhtarka iyo baarista xeerlaalinta ay sameysay. Sanaha ku taariikhaysnaa 21-bisha 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloo soo gudbinay xaashidii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddeynaysa in falkani dhacay gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo ayna bigra jabto. Waa ilmo yaroo saqiira saan u jeedna 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihila waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas. Dareenkii ma lahan, aqligii ku samayn lahayd ma lahan. Eedaysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtay uu leeyahay anaba falkan sameeyey, dhaawacna isaga ayaa ilmo gudoomiyey. Madaxweynaha gudoomiye baaraha kiiska ayaa wuxuu ku cadeeyay maxkamadda horteeda in uu goobtii tagay soona qabtay ninkan, isla markuu soo qabanayay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraal buu qaadanayn. Maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxa soo dhacay. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan soo gudbino dhibaanihii ayaa maxkamadda hor joogay. Maxkamaddu waa wareysatay, waana aragtay, caddeyntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamaddu soo gudbino madaxweynaha gudoomiye wuxuu sheegay maxkamadda ka hor sheegay eedaysane Maxamed Cabdullaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay oo falkaasna uu biyihiisa iyo shawiisa ku dadaadi. Waxaan rabnaa inaan soo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadha ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku halaabay ay ku daadsan yihiin. Waakana mid gudoomiye maxkamaddu inala arkan rabnaa. Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud, ayaa doodo iyo sidoo kale qiraalo dheeraad ah kadib xiritaanka fadhiga ku riday eedaysanaha 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta 2 halaad oo geel ah oo ay maxkamaddu ku sheegtay in ay noqonayso dhiigga gabadha. Xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud waxa uu caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedaysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamina Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibaane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan, ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.